ام شرح احمد احمد حسبي جمع عارض كودني عبد الرحمن محمد عبد الله عرر يوم مسؤولين سرقت سن حسبي قاسوي كم دي هي اما لحد يروق على داقة سياسة ده دوام كسب بيرا حسبي قاسوي كم دي وسيرك هو رياري مها جودها سمال لان اسماعيل اذن عثمان يولي بوسيرك هو ري ورشدها ابي بي يولي بامباستور علي يوم ضحك له ايا سوكر مري جوبها كان قيمته عاد بحين تو يكسر عطيه مقالة عير قابة وحنا مشرح يوفتي ديسو انت يا جوبها سيا مري انا بشدها يكبر روتين القاتان كارك عاد بحين تو يجو ور بحين انا كده جستي هابس مسوعد ككارك سيدا يوسعدان قارك مدا شقالها يا وحى ودمبي waxay yaala laba sanduuq ba yaala waxa kormeer ku soo maray sharax ahmed xweyne iyo guftigi heer qaran ee la socday ayaa ku soo maray waxaan doonaynaa halkan inay uga jeediyaan mahadnaq iyo inay ku guubaabiyaan sidii kaarka loo qaadan lahaa soo kormeernay goobahaas uu aan bay kaar qaadashada uga socotay laakiin waxaan leenahay reer sanaag gaar ahaan reer cirgaabo oo maanta ay joogaa wafdi heer qaran ah oo hoggaaminayo وشرح أحمد حوينا يحسب جا وضني عبد الرحمن محمد عبد الله وحنو طلاهان يدير هجرين وقلت شديدنا هل كان إنا قاتان كاركا عد بحنته وإن أجن هاي نصدح دورش أو مهمة أي كذا عضين دونا سيد أي ويا هاي قرشه إنا إنا إنه كاركا رير سنة قد إيه إنه نهاي سفي عنو قادنا عد كأني هرو أول ماي أبار باي إنه هالشيء دبات سفر بدن بين سو قاعدي وحين دونا الناس أي نو قبحنا إن إنه كارك سو عنو قادنا أبد أركين حس بسيدا لو سودوية حتى دولة سيدا لو سودوية أي شلون نهفيان كل قاع القارب أو يي عادي آه أتبنو قفر أحسن هاي رهر عرقابة إن شاء الله ودني مالن تو قب صدا وح الله وحدو بهنتين وطلع قبيا ده لقى عربي إن إيربودا دي محرق رونك كوبدة أكتا إسكولة دي دخاترتي وحوال بويدين بلان قادة حسبك وطني ديار بان إدين لنا هاي وانا دي سودة وانا استوان قليا كارارك قاتة مركا سنو هيلين كارتان أنو كاركي قو حقا سو قاتي راس عانو دوكا مرود شاحنا وانو دشي وحانا نو عضين يا وطني إذن كنو حايدين شدوني إن الكاركي نقاوتان إذن كو ودك شوكا دو قادو ويدان حدو تولم أوي كارتان هدي وحلا إذن يالو ujeedada loo marayo waxa weeye marka hore waxaan rabnaa shacabka reer Sanaag gaar ahaan magaalada Ciirgaabo inaan ku goobaabino kaar qaadashada Ciirgaabo markii hore hagratay doorkii hore is diiwaan gelinayay maanta inta idin taala oo kooban yaan dib idin ka noqon kisan ee reer Ciirgaabo ay u fahansan yihiin siyaasadda iyo baahida loo qabo isbeddel qaran oo ka suura gala Soomaaliland si loo badbaadiyo qarankan oo uu u noqdo qaran cadaalad iyo sinaan ay goboladu wadaagaan xisbiga kulmiye iyo dawladdiisi halkay dalkan mariyeen ciirgaab aanu ka garanaynaa dee isha macallina waanu arkaynaa way noo muuqataa inaan dalkan iyo dadkan waxba loo qaban oo waddadii xataa lagu Soomaaliland oo dhan isugu tagtay maanta waa laga baxsado waa laga yaacay maalintii uu ka tagay ninkii gaabnaa ee fariidka maantii baa ugu dambeysay meesha tin waxay xaq u leedahay inay xisaabta ka qayb gasho cid kasto xaq muwaadin waxay xaq u leedahay inay xisaabta tartan ka gasho waad ogaydeen oo taahir riyaale ayaanu ku soo saarnay maanta waxaanu leenahay cabdiraxmaan ayaa bedeli kara qabyaaladu soo nooleeyo kulmiye waanu baabinayna wuxuu soo nooleeyo musuqmaasuqa waanu baabinayna wuxuu soo nooleeyo kala nin jeclaysiga waanu baabinayna kiya canaasiirta la soo diray dadka tv-da ka caaya la hadlimayno qeyrkayga maaha kuwa waaweyn soo diray carha hadlaana waxa sheegaan iyagu car bal waa kaasa hadlaana waxa sheegaan car waxaanu leenahay ka jawaabaan kuma dhacaan yar yar aan taariikh garanayn iyo qaar aafaa iyo hablo yar yar aafo marka horeba waqtigii ka dhacay ayay soo dirayaan markaas oranayaan tv-da ka caytama annagu ka caytamayno sidii aanad ka ballan qaaday afkiinu baan wax ka sugaya kitaabkeena saasuu ku furmaya waxaan ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay musharax madaxweyne ee xisbiga mucaaradka wadani cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro oo guud ahaanba bulshooyinka gobollada sool iyo sanaa ugu baaqay inay qaataan kaadhka cod bixinta waan ugu nimi inaanu kala qayb qaadano guubaabada iyo wacyigelinta qaadashada kaararka cod bixinta waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacabiga isagoo kala hadhin iyo gobolka soolba sool iyo sanaagba inay qaataan kaararka cod bixinta Ciirgaabo waa sida degmada Ciirgaabo shalay bay codaysa marka codkiini waanu haynaaye kaararka uun qaata Cali Aadan Daahir Talafiishka Caalamiga Home Cable TV magaalada Ciirgaabo